warsaxaafada ee soo saareen golaha hoggaaminta habeer gudan ayaa lagu taageeray go-aankii ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne maamul goboleed galmudug iyo hirshabeelle, waxaana sidoo kale ay soo dhaween khudbaddii farmaajo. Kulan gaar ee muqdisho ku yeeshay xubnaha golaha hoggaaminta habeer gudan, islamarkaana mid saxaafadu ay dibajiyo ka heda, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warsaxaafadeed laga soo saaray. Warbaahinta u aqriyay doctor cabdicasiis nuur cabi. Golaha hoggaaminta habeer gudan oo maanta shir isugu yimid waxa uu soo saaray shir saxaafadeedkan maanta oo ku beegan 8 Abriil 2020, kuna beegan bisha Ramadaan 16-keeda. Golaha hoggaaminta habeer gudan oo astaan u ah nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa uu si diiran u taageerayaa mowqifka geesinimada leh ee ay qaateen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu ku taageeray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Golaha hoggaaminta habeer gudan waxa uu aaminsan yahay in waddada keliya ee looga bixi karo marxaladda adag ee dalku uu ku sugan yahay ay tahay fulinta heshiiskii doorashada 17 Sebtembar 2020 oo ah waxa keliya oo laysla ogol yahay. Golaha hoggaaminta habeer gudan waxa uu soo dhaweynayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah, hufan, isla markaana laysla ogol yahay. Golaha hoggaaminta habeer gudan waxa uu u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay joojinta colaadda, kana shaqaysay deganaanshiyaha iyo xasilooni siyaasadeed inay dalka ka dhacdo, inuu dalka gaaro. Golaha hoggaaminta habeer gudan waxa uu soo dhaweynayaa mowqifka taageerada ah ee ay qaateen maamul goboleedyada kale ee dalka sida Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madasha badbaado qaran iyo madaxweynaha, taas oo u helinaysa dareenka shacabka iyo deganaanshiyaha dalka. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xuduudda uu ogol yahay dastuurka iyo sharciga kale sharciyada kale ee dalka u yaala, ayna ku milmin siyaasadda. Golaha hoggaaminta habeer gudan waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka in ay ummadda Soomaaliyeed kala shaqeyso sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho laysla ogol yahay, taasoo ah waddada keliya oo dalka u ah badbaado iyo horumar. Dhammaad, waa mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka ahna kusimaha hoggaamiyaha Sultan Cabdullaahi Cabdulle u helyay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka iyo danta laga leeyahay kulankani. Dhammaan golaha hoggaaminta habeer gudan, halka fadhiya saxaafadda, qaybaha kale ee kala duwan oo meelaha jooga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta goluhu wuxuu isugu yimid shir aan caadi ahayn, wuxuuna si degdeg ah isugu wacday in uu maanta ka soo saaro bayaan cad wixii xalay ka dhacay oo ay soo saareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweynaynaa hadalladii qiimaha lahaa oo ay ku dhawaaqeen shalay labada maamul goboleed ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ku taageeray. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Wax lagu farxaa ayay ahayd, wax qiimo leh ayay ahayd. Ummaddu xalal nabad bay ku seexatay. Habeenadii ka horreeyay waad ogeeday sidii lagu jiifay. Marka waa ka mahadcelinaynaa, waa kala shaqayn doonaa Ilaah idinkii. Waxaana leenahay waa in la raaco sharcigu sida uu sheegayo. Waxaan leenahay waxa kaliya oo lagu heshiin karo oo lagu maaragtay laysugu imaan karo oo lagu kala badbaadi karo in ay tahay qoraalkii isla ogolka ahaa ee soo baxay 17-kii bishii December ee sanadkii la soo dhaafay iyo guddigii farsamada ee baydhabo ee 16-kii bishii 2aad ee Abriil. Waxaan leenahay marka in lagu noqdo tayndhadii shalay lagu wada shirayay, inkastoo annaga aan xunaha intayna la tago ka fiicneed inaan dhulkeenna iyo hoteeladeenna inaan ku shalay nagala qumantahay. Waxaan leenahay markaasa waxaan soo dhaweynaynaa wadahadal, isla ogol, doorasho xor iyo xalaala abni, intaasaan soo dhaweynaynaa. Maanta banaanka ka sheekaymayne, gacanta farahan la soo geli doonaa, waayo wax la dhaamayaa waxay ni weeye. Marka walaalayaal, aadan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa in aad